laga bilaabo fiidioga markuu kusoo gaaro waa soo xiriiri kartaa, waa soo wici kartaa, way bilaabato isdiiwaangelinta. Marka ugu horeysa waxaa lagaa diiwaangelinaa insha allah telefoonka dowlaha idmo, waxaa soo waceysaa salaada cishaha marka laga baxo habeen kasto laga bilaabo 24-ka bisha markaasi October ilaa iyo 30-ka October insha allah diiwaangelintu way soconaysaa. Galaaskeena waa 10 qof oo keliya, halkii galaas waxaa fariisan doonto 10 arday. 10-kaas arday waxaa laga dhigi doonaa 10 farta ka xiran oo la isku halleyn karo oo meel kasta imtixaan u galaan insha allah ku guuleysta. Aan ka dhigi doonaa bismillaahi kariim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلا سوعا والأستاذ ميرب أجوتان واحد السلامي وأستاذ محمد عمر أنقر درنك الدعوة لسان ودق بذي كروب ميرب أجوتان حين الله هاي عافي يا عافي ما تكر سيد انت هاي بو واحد السلامة انت حان وصل الله عافي انت عافي ما تقبت الله الزيادين انت جعل إلي أمد واحترتو الله أفرض يا سلام الكان هكوي الهاميو انت كفا إذا سجنان كوح بضلنا وحان لي الله كرقنا إيه كفا إيدو ومدنا مقاس أوفا إيدو سو انت جعل إلي كفا إذا سجنان وشدوينينا انت كذب waxaad sidaad ogtiin ba briyaan waxaan ku mashquulsanayn furitaanka xaruntii markaasi tababarka ee aan ku ballansanayn dad badan ay soo wacay inay soo xiriireen isla markaana telegramka ama iimaha whatsapp intaba gala soo hadlay qaarkood fariimin codad ayay soo direen. Waxaan ku wargeliyay inaan muuqaal soo dhigi doono oo markaasi xilliga la isdiiwaangelinayo ku aadan maadaama aan ku mashquulsanaa dhammaystirka iyo markaasi habeenta xarunta hawshuna ay tahay hawl iska adag haddii la furayo xarun cusub markaan la qalabeynaa. Sidaas darteedii dadkii la soo xiriiro dhan iyo kuwa ay la soo xiriireen iyo kuwa jecelna hadda dib la soo xiriiraan waxaan u sheegayaa in xaruntii la furay isla markaas diiwaangelintana ay socoto. Marka waxaa idin sheegayaa idinku wargelinayaa maadaama adiga aad jeclaataan isla markaana aad kusoo dirtaan commentyada in markaasi aan idin sameeyo xarun tababar taasoo loogu talagalay in kor loo qaado xirfadda dhammaan shaybaaristayaasha si ay u noqdaan shaybaaristayaal iyaga isku filan is-anfaca dadkan anfaca. Inkastoo shaybaarku uu yahay bad, haddana waxaa jira basic lagama maarmaan ah oo muhiima qof kale jecelay inuu barto. Basickaas waxaa ka mid a sidii loo baaro kaadid oo kale, saxarada ama xaarka oo kale sidii loo baaro, sidii loo sameeyo markaas sarlijig oo kale haddii ay tahay agglutinationka ama kala gooc ama reactionka sameynayo, haddii ay tahay qaadka markaas rapid testing uu sameynayo, haddii ay tahay qaybahaas oo dhan, sidoo kale qofka inuu barto biochemistry oo kale iyo noocyada si loo baari kariya iyo beerka waxyaabahaas kale inuu barto qofka imihii markaasi soo raaca, sidoo kale qofka inuu barto mashiinka CBC mashiinka loo yaqaano combined blood counting kaasoo lagu wada dhammaan tirinta unugyada dhiigga guud hadii uu yahay WBC RBC bradyneska iyo faracyada ka baxa intaba. Sidaad ogtihiin waa muhiim qofka shaybaarista inay gacantiisa fadhiso. Inta badan theory ama cashiro fara badan aad qaataa balse baraadka waxay nugtahay mid aad u yar oo daciif ah. Sidaa darteed waxaan go'aan qaadanay in ummadka soomaaliyeed laga dhiso xagga baraadka maadaama theory badan ay soo qaateen, walow baraadkaalka uu ka horeeyo nood loogu talagalay in qofka lagu fahansiiyo habka markaas hawsha uu qabanayo haddii ay tahay mashiin uu ku shaqeynayo, haddii ay tahay hawl kale uu qabanayo oo mashiin aan kuseen ama microscope uu yahay ama waxyaabo kale uu sameynayo, hadba hawsha uu qabanayo waxaa kaga horeyn doona intuusa hawsha qabanayn in nood la siiyo. Noodkaasoo u fududeynaya markaas hawsha uu qaban doono insha allah waxay ka joogi doonaan saan horu sheegno waa 6 bilood. Waxaa la bixin doona waa diploma haduu allah awoodin inuu saamo saan horu soo sheegnay 6 bilood. Waxaan filayaa insha allah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Dad badanoo waxaa jira xoogaa qarashaadka ay yacni qarashaadka xarunta ay sheegtay xoogaa culays oo ku noqotay oo arday ah ama meel laki maana oo gawaari dhaca si gaara u fiiri doona insha allah qof kastoo qarashaadkii hore culays uu ku noqda ama arday ah ama meel fog ka imaana waa qiimeyn doonaa. Anaga laftirkeena muhiimaddu waxay tahay in la dabero xarunta iyo dad ka shaqeynaya iyo agabka iyo qalabka markaasaan in la dabero. Ahmiyadda ugu weyn maanta aan jeclaan waxay tahay in la helaa ugad fara badan ama arday soomaaliyeed ama dhalin soomaaliyeed ama dhalinyaro soomaaliyeed oo markaasi xirfadooda ay dhisan tahay 100% ay tahay muhiimadda aan u socdo waa taa. Dhinaca kale youtube-ka insha allah la share gareeyo fiisku xoogaa hoos u dhacay, fiisku waxa loo qaadaa la share gareeyo saacadii si aan u buuxin insha allah tacaala fiiska kor aan u qaadno, waayo ani ma rabo youtube-ka in aan barnaamijyo kale ay soo galaan ma rabo, keliya waxaan u faragalay inuu shaybaarka wada sidaas daraaddeed qolada mar walba message soo diraysaa. Marka maastikaas si aan u aamusino oo youtube-ku laga soo diraayo oo qolada youtube-ka ay soo dirayso si share gareeya daawasada hala badiyo, share gareynta hala badiyo, like-ta hala badiyo si markaasi annaga shaybaaristayaal ahaan asugu filnaano oo youtube-keena asugu ku kalifin in barnaamij kale aan kusoo dirno si fiiska aan qaadno sida ay qolada youtube-ka kusoo codsadeen. Sidaas daraaddeed laga bilaabo fiidioga markuu kusoo gaaro waa la soo xiriiri kartaa, waa soo wici kartaa,
وين بلاوت ديوان جلنتا مركو ورس وحال لها ديوان جلنا إن شاء الله تليفون ودو لها إدمو فحال سوى عيسا صلاة عشاها مركا لقبحو هذين كستو لقب بلاوة أفر إلا واتك بشا مركاسي أكتوبر إلا يصدق أكتوبر إن شاء الله ديوان جلنتا سعون إسا قلاس كينا واتوان وكلين هل كي قلاس وحافري سندونتو توان أرده توان قاس أرده وحال لقب دونا توان فرتك حرن أو لسكوها لينكر وملك امتحان وقال إن شاء الله كقول استعان كذي قدونا بالله الكريم مركب وحيك لو أسمع ما عندنا طبعا كيس دي بانجليس وكذي حرون تلقين دونا الدفاع فاينت يوم القاسم ما شاف فيك القاضينا بس لقى بالله آخر لواتنا بيش أكتوبر إلا أسود أكتوبر دي بانجليس وفرنت هاي تليفونك إيش عشان دو شهرين عدد هسة إيمو عدد هسة واتساب عدد هسة تليجرام وح على روح على شتو عد إيصادر سأن كعجس والدوغلا عنكو صوعو عنكو ديوان قري هدي عاد كل كهو يسو maybe إن عسكر مشغولة لعكتو لكن سرادة عشاء وحيكتو بي إن شاء الله إلا إلي مركز حيني جيفك اللي يجار هدو إله إدمو إنت بلان أولان هان دورنا مركز وسعود ونكسن إن إنت إلاسو حريتو كماسيهين مغالكا مركز دورتان إلاسو حريده إنت كلنا وحوائينا مغالكا مركز دورنا إلاسو حريده إن شاء الله إن كان فايزت عنينا حرم تاسي دب انت اكل مدونان الاستاذ محمد عمر القدنيله ساسي المتقليو هلكن ودوك من الجروب ناسيني